بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او ونكسان ادي لهان تيم بدا وضيالا كسو دواد ورر كينها بين نمو اي نو ذكاها ندن كاسية دل كي اثيوبيا اقو دو بدا وقود دور كرون اي ادوار كينا كو مغلي داوان دون تان نوحا كم ادا مدحوينها دل كي رتريا سياس افوارغي وعد كو مري ان ورر ارغوسيا وكو قادي دون السودان اي مصر هاديبا اي دعضو ان دلال كاسي عربيد اي ورر كسو قادان gudaha dalkaasi Ethiopia madaxweynaha Mareykanka oo ogolaaday uuna qabatay na dheerada oo Mareykanku uu ku soo rogay madaxda dalka Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo jawaab adag ka bixiyay hadalka ka soo yeeray dalkaasi Mareykanka ururka ONLF oo gabi ahaanba qaadacay doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan deegaanka Soomaalida dhawaan waxay tahay sababtu xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa daawadayaal intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilownay madaxweynaha dalkaasi Eritrea siyaasa fawarqi ayaa hanjabaad culus u diray dalalka Suudaan iyo Masar madaxweynaha Eritrea ayaa hanjabaad culus ee u diray dalalkaasi carbeed ee Suudaan iyo Masar isagoo sheegay in uu ka aargoosan doono dalalkaasi haddii ay weerar qaawan ay ku soo qaadaan dalka colaadaha la daala dhacaya ee Ethiopia muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu khilaaf baani oo dhanka xadka ah uu u dhexeeyay dalalka Suudaan iyo Ethiopia iyadoo dagaalo toos ah ay labada dhinac ku dhex mareen gobolka Alfashaqa oo ay dhaca xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo sidoo kale Ethiopia. Suudaan ayaa shaacisay in ay dib u qabsatay dhul ku dheeraran xuduuda labada dal oo ay Suudaan sheegtay in muddo dheer ay Ethiopia xoog uga haysatay dhulkaasi Alfashaqa ee boeraha qaniga ku ah waxaana ay ku muransan labada dal iyadoo beerley Ethiopiana ay muddo dheer deganaayeen walow Suudaan ay ku andacoonaysay in dhulkaasi xoog looga haystay soddonkii sano ee lasoo dhaafay ee xoogaga TPLF-tu ay ka arriminayeen dalkaasi Ethiopia dagaaladii ku daatay oo deegaankani ku dhex maray ciidamada Ethiopia iyo Suudaan ayaa ugu dambeyntii dhulkaasi si buuxda Suudaan ula wareegtay waxayna ka hirgelisay mashaariicyo waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyin iyo sidoo kale ceelal biyood iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha Eritrea ayaa dhowr jeer ciidamo soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Suudaan ama saddex xagalka Suudaan Ethiopia iyo Eritrea ay wadaagaan halkaasi walow aan laga soo warinin in ay isku dhacyo ka dhex mareen ciidamada Suudaan iyo kuwa Eritrea laakiin dhowr jeer ayay Eritreaanku ciidamo keeneen halkaasi waxaa intaasi dheer muranka dhanka biyaha ah ee Suudaan Masar iyo sidoo kale Ethiopia kuna saabsan biyo xidhanka Ethiopia ka dhisayso wabiga Nile-ka oo buuxintiisa laysku maandhaafay si kastaba ha ahaatee hanjabaadda haatan ka soo yeedhaysa madaxweynaha Eritrea ayaan la garanaynin sababta dhabta ah ee ka dambeysa wuxuuna sheegay in ay ka aargudan doonaan Suudaan iyo Masar haddii ay Ethiopia soo weeraraan asayaas ayaa waxa uu yidhi waxaan doonayaa in ay isla markiiba ogaadaan Eritrea in ay qaadi doonto tallaabo aargoosi ah oo degdeg ah oo aan shuruud lahayn haddii ay Masar iyo Suudaan ay dagaal ku soo qaadaan dalkaasi Ethiopia waxaana warkani soo tabinaysa wargeyska lagu magacaabo Ethiopian Daily News oo ka soo xigtay wareysiga uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea dhanka iyo gudaha Ethiopia haddii aynu aadnana madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay inuu ogolaaday cunuqabateyna dheerada oo Mareykanku uu ku soo rogayo madaxda dalka Ethiopia iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isagana waxaa la sheegay inuu jawaab degdeg ah siiyay Mareykanka madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa saxiixay wareegto cunuqabateyn lagu saarayo shakhsiyaadka iyo shirkadaha qaybta ka ah hantida horinta colaadaha waqooyiga Ethiopia ka soconaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo midda maaliyadda ayaa go'aamin doona cidda la saarayo
xogayaha arrimaha dibadda ayaana yiri waxaan joojin karaa cunaqabataynan hadii ay dawladda federaalka ee Ethiopia Eritrea TPLF iyo ismaamulka amxaaraduba ay joojiyaan colaadda ay ka holcaysa gobolkaasi wadahadalla ay ku beddelaan gacanka hadalka waxaa la saadaalinayaa in cunaqabataynan la saari doono shakhsiyaadka ugu sarreeya dawladda Ethiopia ismaamulka amxaarada dawladda Eritrea sidoo kale shirkadda Ethiopian Airline iyo sidoo kale shirkado kale oo dalkaasi Ethiopia ka jira oo ay kamid tahay Ethiopian Commercial Bankiga iyo sidoo kale shirkado kale Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Cornel Abiy Ahmed ayaa warqad furan ugu jawaabay madaxweynaha Mareykanka waxa uuna ku eedeeyay in uu iska indhatirayo tacadiyada ay TPLF ka geysanayso deegaanka amxaarada Canfarta iyo sidoo kale gudaha deegaankaasi Tigreega Ra'iisul Wasaaraha ayaa warqad soo dhigay baraha bulshada gaar ahaan Facebook iyo Twitter-ka taasi oo la yaab ku noqotay dad badan oo diblomaasiyadda wax ka yaqaana maadaama dawladuhu warqadaha ay soo mariyaan safaaradaha iyo ilo diblomaasi oo kale isla markaasina baraha bulshada oo haatan Abiy Ahmed ka dhigtay goob uu ka gudbiyo fariimihiisa dawladda ka soo baxaya dhanka iyo deegaanka Soomaalida hadii ay aadnana ururka ONLF ayaa gabi ahaan baqaadacay doorashooyinkii la filayay in ay ka dhacaan deegaanka Soomaalida dhawaan Cabdi Mahdi oo ku magac dheer Maaday oo ah gudoomiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in xisbigiisu uu isaga baxayo wareegga labaad ee doorashooyinka soo socda ee dhici doona 30ka bisha September wuxuu sheegay in go'aankaasi la gaaray dhowr sababo dartood wuxuu yiri cabashadeena waxba lagama qabin taageerayaasheennana lama diiwaangelinin inay codeeyaan inta badanna kaararka codbixinta waxaa lagu koobay buu yiri xubnaha xisbiga talada haya ee EBB isagoo intaasina raaciyay wax micno ah ma samaynayso ceyrsashada doorasho mar horeba la go'aamiyey natiijadeeda waxa uu sidoo kale jira warar sheegaya in xisbiyo kale ee mucaarada oo ku sugan deegaanka Soomaalida ay isaga bixeen doorashooyinka iyadoo ONLF-na ay ka cabanayso guud ahaan bahanaanka sida ay ku shaacisay baraha bulshada oo ay soo dhigeen warmurtiyeed ay ka soo saareen ka bixitaankooda doorashooyinka sidoo kale ururka ONLF ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan sababaha ka dambeeya go'aankoodan iyo qorshaha mustaqbalka ee xisbiga gudiga sare ee ONLF wuxuu kulankiisa caadiga ahaa oo ku yeeshay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga iyadoo intii u dhaxaysay September 7-deedii 10-keedii ilaa iyo 16-kii 2021 wuxuuna aad uga fakaray baa lagu yiri xaaladda daran ee Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba gudiga sare ayaa xoojiyay sida ay uga go'an tahay rabshad la'aanta iyo heegsashada ujeedooyinkiisa siyaasadeed ee loo marayo wadaxaajoodka iyo hayanaanka nabadeed inkastoo ay jiraan caqabadaha badan iyo cadaalad darrada lagula dhaqmo ONLF tan iyo intii ay heshiiska nabadeed kala saxeexdeen ONLF iyo dowladda Ethiopia ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururkaasi ONLF ee ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka war saxaafadeedka ONLF ayaa intaasi ku daraya in gudigu uu qiimeeyay ka qaybgalka ONLF ee doorashooyinka soo socda isla markaasina uu kala tashaday xubnaha ururka sidaasi daraaddeedna lagu go'aansaday in ONLF ay isaga baxdo doorashooyinka guud ahaanba 2021 la filayo in ay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ONLF ku eedeysay xisbiga BB in uu ku guuldareystay in uu shuruud ka dhigo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ururka ONLF sheegay in go'aankani uusan ku imanin si fudud wuxuuna sheegay in muhiimadda ugu weyn ee ururku uu hubka u dhigay ay tahay in uu si nabad ah iyo dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay uu ugu adeego xuquuqda dadka Soomaalida ee deegaankaasi ku nool haddaba wararka ugu dambeeya ka imanaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Mustafa Muxamed Cagtar
أي جبي أهم بكاررك عد بحنتا إيه هنانك دورشوي إنك بس وين أمو سوق ما سوق ذي تاسي أو الصوابتي إن مدو دور بلاد أح أي دب وقد على إثيوبيا إنت ذاك له دورشوي إنك كنا عيديكان كصومالي ده سك استبها أهاتي أو هنا لف يا نقول يا حزب يدي معارض كهاي ديكان ككتيري مدكي وجود بي كبحة أما إسجهرة دورشوي إنك ديكان كصومالي ده كده عيا تاسي أو فضي حد وين كنا قانسا مدحونها دولة ديجان كصومالي ده أو أنت بدن كفاني تري إن أو ديجان كصومالي ده كهير قريه فرفرنان ديمقراطية ذات حرية القول هي صدى كلا ديمقراطية عن هري وقتري ترين ديجان ك تاسي أو ماشة كبر حيسا مرها دي أيضا دورش اللو سمية هاي أو حزب يلا معارض كأي قيب كيهين أيضا كدع كرين ما أنت جيج جيجا أو كلية ويسكو على مصاري دون حزب جا إي بي بي iyo madaxweyne Mustafa Cabdir oo aan jiri doonin haba yaraatay ee marka laga yimaado shakhsiyaad madax banaan xisbi mucaarad ah oo la taaban karo oo doorashooyinkaasi ka qayb galaya daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimo ee Wardeer Media inta aynu wararkeena dambe ku kulmi doono waa guulada Alif Law idin kaga sii tagaya salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.